بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا المرا البو عالم كاد كجوكتان كسو دواد ورقة صومالي كيبولو يدين كاقي مانا يا استوديها مقالة نيروبي أنا قو عبد الله أحمد علي أنا ودي أرح قد بدأت قد داوان دونتان قد أوقو دور كرورنا وحاكم دا دحينا أمام الكوكو فرق البيت صومالي وفدي أرسراو قامنا يا يامانتا وحاي قارين دقمدا واجد قبل كاباكول dhina maamulka galmudug ayaa waxa uu daafuray munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan saanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka galmudug in ka badan 32,000 oo arday ayaa saaka waxay u fariisteen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliland dawladda talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada howlgala xeebaha Soomaaliya ay u soo direyso maamulaha tasho community Marwo Canab Absiye ayaa waxay u mahadcelisay hay'adihii iyo dadkii ka soo qayb qaatay gurmadkii cudurka COVID-19 qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad gurmadka ku daawan doontaan ee diyaar garoobay balse ku soo dhawaada qadarada ee bulshada